ninkii salaada maghrib bacdigeed tukado sunnada maghribka markuu salaada maghrib intuu tukado uu sunnaysto bacdigeed laba ragcadood ninkii tukado kulla laylatin habeenkii la arkabo ragcada hore uu ku akrinayo faatixatul kitaab faatixada iyo waayatul kursi iyo qul huwallahu axad iyo walmacbudatayn uu ku akrinayo ragcadi yacni ragcadii la arkabo laba ragcadood buu tukaday faatixadii wuxuu ku akriyey yacni ikhlaaska iyo macbudatayinka iyo aayatul kursiga iyo ragcadii la arkabo ku akriyey markaasuu salaamo naqsaday toban goor buu nabiga ku saliyey calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu leeyahy allahuma inii astawdicuka ducadan buu saddex goor ku celinaya allahuma inii astawdicuka diinii faxfadhu calaya fii xayaatii wacinda mamaatii wabacda wafaatii wamina min suui lkhaatima amina min suui lkhaatima suu lkhaatima ninkaa waa ka amin noqonaya marka intaa inaadun tukato ducada yaroo gaabanaad akhriso allahuma inii astawdicuka ilaahay waxaan ku wadeeca dhiganayaa diinii diintayda faxfadhu calaya ilaahu ii xifdi fii xayaatii intaan noolahay wacinda mamaatii markaan dhimanay.